akhriska iyo qoraalka iyo qalinka iyo buugta soo koraysaana maanta waxa ay gobolka Banaadir ku soo badanaysa waxa ay cadeynaysa dadku inay qorigi ka yimaadeen iyo jahligi iyo dulmigi iyo dabcan wadooyinkii la joogsan jiray oo ay keenayso dadku inay noqdaan dad maskaxdooda wax badan galiya maskaxdooda wax badan ka soo miida aan aad baan u salaamayaa dhamaan agaasimka baahda kamaramaanada hawlwadeenada iyo dhamaan bulshooyinka ku midowday TV-ga caalamiga ah CBA aan anigoo ah gudoomiyaha naadiga akhristayaasha xamar magacayguna yahay Ustaad Cabdiraxmaan Ibrahim Faarax aad baan ugu dhowahay Muqdisho Book Fair iyo TV-ga CBA waa maasan tahay in qalinka la hormariyo marka horeba aayad quraana ayay ku timiday oo ilaahay soo dejiyay iqra iqra bismi rabbika alladhi khalaq in wax la akhriyo ayaa soo degtay in wax la akhriyaana waxay keenaysaa qofku inuu maskaxdiisa wax badan geliyo kadib oo wax badan qoro akhriska iyo qoraalka iyo qalinka iyo buugta soo koraysaana maanta waxa ay gobolka Banaadir ku soo badanaysaa waxa ay cadeynaysaa dadku inay qorigi ka yimaadeen iyo jahligi iyo dulmigi iyo dabcan wadooyinkii la joogsan jiray oo ay keenayso dadku inay noqdaan dad maskaxdooda wax badan geliya maskaxdooda wax badan ka soo miida Muqdisho Book Fair oo sanadkii toddobaad ama bandhigii toddobaad maanta qabsoomaya uu ka qabsoomaya tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed wax weyn ayay u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka qoray buugtaba haddii aan dhinaca kale ka eegno su'aasha aad weydiisay ahayd maxay faa'iido ugu leedahay buugta badan ee la qoraya dhalinyarta gobolka Banaadir dhalinyarta gobolka Banaadir oo kaliya ta faa'iido uma laha dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan bay faa'iido u leedahay qof waliba wuxuu qorayaa wixii dhaxalgal ahaa ee maskaxdiisa uu ka soo miiday annaga hadda waxaan nahay naadiga akhristayaasha xamar oo la aasaasay sanadka 2015 bisha 6aad waxa ka soo faa'iiday ee ka soo miro dhaliyay ee hamigooda kaga soo aflaxay dhalinyaro badan oo hadda ka hor ka qayb galay CBA wareysi ay ka qaaday qofka dhalinyarada waxa laga keenayaa goobtii ahayd fadhi ku dirirka iyo darbiyadii la fadhiisanayay iyo siyaasad in laga sheekeeyo waxa la keenayaa madal umaanka iyo maskaxda uu kobciyo kuna kobciyo qalin iyo qoraal taasa ugu muhiimsan iyadoo aayadii quraanka ahayd ay inoo tahay sal ama ay inoo tahay meel aynu u daadagno ama base of ingiriiska ay inoo tahay mar jeec loo noqonayaana ay tahay in wax la qoro oo wax la akhriyo fadhi ku dirna laga yimaado waa maasan tahay dabcan xaalado badan baa la soo maray waddanku xaalado badan buu soo maray waxna waa la inooga sheekeeyay waxna waa u soo taagnin maanta halka la taagan yahay waa alxamdulillah meel fiican baa la taagan yahay haddii ay noqoto qalinka iyo haddii ay noqoto bulshada sida ay u baraarugtay iyo haddii ay noqoto bahda qalinleydaba baraaruga fiican in la sameeyo waxa weeyaan 4 sano ka hor sidan ma ahayn Muqdisho Book Fair maantana dad badan baa ku hiranaya dhalinyar badanna waxay sugaysaa goorma ayaad ka qaybgeli doontaan Muqdisho Book Fair Muqdisho Book Fair si qurux badan buu u socdaa laakiin bahda Muqdisho Book Fair iyo dhammaan dabcan bahda hawshan agaasimaysaba waxaan mar walba ku bogaadinayaa hawsha ay qabteen fariinna waxaan halkan ugu marinayaan leeyahay dhalinyarta hami badan baa ku jira inay wax quraan hami badan baa ugu jira inay Muqdisho Book Fair ka qayb galaan dhalinyarta ha la wada gaadhsiiyo inkastoo aynu ognahay roobku inaanu dhulka wada gaadhin haddana dhalinyar badan oo bannaanka ka taaganna way jirtaa dhalinyar badan oo ka qayb galaysaana way jirtaa waxaa ka qayb qaata qalin xitaa loo adeegsado
Soomaalida gabayada loo wala dhig kara qalin isaga xitaa mararka qaar tar ayu ku noqdaa bulshada hadii si khaldan loo aan qalinka hadii si khaldan loo adeegsado dunin dhan waa lagu baabin karaa laakiin dhinaca kale hadii qalinka si wanaagsan loo adeegsado caalamka waa lagu la tartami karaa halkaan joognana waxaan kaga hormari karnaa qalinka hadii aynu nahay bulsho Soomaaliyeed mar walba waxa la inagu naaneysaa ama waxa la yiraahdaa fulaxantii ma mooge Soomaali waxna ma qorto waxna ma akhrido Soomaali waxna ma qorto waxna ma akhrido si aynu fikirkaasi maankeena burburinaya ee maskaxdeena wax u dhimaya aan uga baxno waa inaan wax qornaa waxaynu qorinaana waa inay yeeshaan marjic akadeemiyadaha akadeemiyad goboleedka cilmiga afka Soomaaliga aga waxay u furan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed inay wixii ay ururiyeen ee maankooda ku jira iyo wixii ay qabteenba ay dib ugu noqdaan waxa furan oo inoo furan Muqdisho library oo u furan dhalinyarada Soomaaliyeed ku yaala area-da u dhaxaysa iskooyska dabka iyo iskooyska sayidka aan gaar ahaan ka soo horjeedka hotel dayax waliba sarta Cismaan Axmed Rowle library-gaasi waxaan u furnay oo uga shaqeynaynaa bulshada Soomaaliyeed baale inay dadku fadhiga ka soo kacaan iyo dabcan siyaasadda ay ka sheekeynayaan una soo kacaan qalinka iyo micnaha uu leeyahay akhriso farinta ugu dambeysa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed hal fariin ma leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeedna hal fariin ma leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dadaalkiinu meel fiican buu marayaa horo u socda marnaba ha isdhiganina siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhalinyartu waxay u baahan tahay garab istaag lagu garab istaago hamiga iyo himilada ku jirta ee ah inay Soomaaliga ay dib u weelayaan in ay Soomaaliga Bartaaniya kalaftoodu inay Soomaaliga ku hadlaan ayaa ka horreysa in wax la qoro wasaaradda tacliinta ama akadeemiyada cilmiga fanka iyo suugaanta oo ku taala area-da SYL ama area-da Kashmir iyada lafteedu waa marshicii loo noqonayay dhalinyarada ha loo sameeyo tababaro kuwa hore u socodana ha la garab istaago waxaasoo dhana wuxuu ka qabsoomayaa cidda asalka u leh ee loogula noqonayo taasan farinteeda leeyahay anigoo ah gudoomiyaha naadiga akhristayaasha xamar ahna macallin wax ka dhiga jaamacadaha gobolka waa maasantiin.